kaabadii u hooseysay ayaan tagay marka anu ciyaalkii ballayda ahaan jiro dawad mooyaane waa ka soo bixi laaban mal allaha jannayo cid kastoo ka qayb qaadatay soo ma allaha dhaamku sida arkasaanba waa u buuxaa weli xilliguna waa jilaal halkii u dambeysay dhaamka kaabadiisa waan joogaa 7 kaabadood baa maran inta buuxaana aad bay u badan tahay waliba halkaasi waa mool baa lagu yiri dadka aad u liqasa halkan waa yara gacmanta dhooqa soo buuxisay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan joognaa dhaamka boqol qowlo amba dhaamka Gibiley dhaamkan wuxuu ka yahay dhaamamka guuleystay ee Soomaaliland waa mid ka mid ah dhaamamka ugu weyn amba ka koobaad amba ka labaad marka midda kale laga tago waa dhaamka guuleystay ee laga faa'iiday marka waxa la dhisay xukuumadii hore ee madaxweyne Muuse Biixi waa wax qabadada ay ku xasuusan doonaan reer Gibiley ee guuleystay marka dhaamkan berigii la furay ayaan muuqaal ka duubnay isaga oo ay tahay xilli roobaad uu aad u buuxo laakiin imika waa jilaal oo xilligii loogu talagalay in uu dadka anfaco wadarkaasaan wax alliyaala waxa halka tuumbooyinka ku jira ee ka soo laalaada ee beeraha waraabinaya tan imika agtayda waa tuumbo oo beerta ka dambaysa ee halkii la xiray ka dambaysa ay waraabinaysa hadda ayaa la istaaray oo ishiinba ka istaaray marka waxa la oran karaa dhaamkan faa'iidadiisii waa la hayaa 100% xukuumadii hore iyo madaxweyne Muuse Biixi reer Gibiley oo ay ku xasuusan doonaan inankii imika tuumbada xiray waxa uu sheegay in ay xilligan oo kale ka guur jireen beerahan oo iskaga tagi jiray biyo la'aan oo looga tagi jiray maxaa yeelay biyahani xilligan halkan ma ay fadhiyaan waa gugi kala curanaya jilaalkii ayaa dhamaad ku dhow waanu buuxaa oo kumaankum amba milyanis foosta ayaa ku jira amba mitirkiyuha sida biyaha loo xisaabiyo marka dhaam waxa la oran karaa haddii aynu dhaamam noocaana dalka ka samaysano beeraha way inooga faa'iido u leedahay dadka faa'iido u leedahay oo imika hadday dhismo noqoto iyo haddii cabitaan noqoto laga cabaya boqolaal ari ayaa imika cabayo intay halkaas soo daaqaan kolba cabayo xagaa ka baxaya oo ka arigi imika halkaa ka sii baxaya marka dhaamanku waa waxyaalaha ugu horeeya ee biyaha lagaga dhargo halkaas oo kale waxa loogu talagalay dhaamku marka uu buuxsamo in saayidka ka baxaan oo dooxa ka daba wareegaan doo amba laagta halka ka baxaana waa laagta oo magaca kula baxay ee boqol qowlo leeyahay imika saayid ma jiro oo xilli roobaad ma aha oo roobo bariyaha mudiin laakiin biyo halkaas jooga ariga iyo xoolaha yarna bartaasi ka cabayaan kaabadahan waxa loogu talagalay inay gebi noqdaan waa gebigii biyaha qabanayay sidoo kale dadku daba kaga soo dhaadhacay imika waana kaga soo dhaadhacay sida arkaysiin waxa maran imika hadan tiriyo 1 2 3 4 5 6 ilaa 5 baa maran inankii imika halkan tuumbada xiray waxa uu sheegay inuu dhaamku kala qaybsan yahay halka macnaha kaabadahan gaaban wixii xaga ka xiga waa meelihii dadku ay ku dhinteen inankii iyo berigii ay ku dhaceen Allah naxariistay waa meel aad u dheer inkastoo dhoobad soo yar aastay xoog buu dheertay wiiro ilaa imkadaasay dadka aad u liqasa laakiin xagani waa yara dhaantaa inkastoo dadka iyaduna liqaso waa yar dhaantaayo in yar bay ka yar gaaban tahay ilaa imka 1 kiiloomitir oo dhow ay biis too fadhiyaan xilliga jiilaalka oo aanu maranin marka dhaamamka ciyaar hamoodin dhaamamka ama biyo xidheenada kaabadii u hooseysay ayaan tagay marka anu ciyaalkii ballayda ahaan jiro dawad mooyaane waa ka soo bixi laaban malay arwaan siiftay biyo xidheen amba dhaam kolbakii lagu sheego waa isku mid haddaynu dhaam ku sheegnay macnaa waa biyo xidhan waa laag la xidhay waxa laga yaabaa dad badan oo maalintii beeraleydan iyo dadkan ahaa inay diidanayeen maalintii dhaamkan la xidhay dhulka loo xidhay macnaa lalaha dhaam baa laga xidhaya inay ka ugu sahlan lahaa warriga taa waxan maxay may waaliin laagtan la xidhay aqaana diidanayeen bay lahaayeen beeraha biyo tirasa laakiin imika ay ka faa'iideen sidaan hadhow inta doono dooxa xaqiisa dambe waxa beera gebigoodaba cagaar noqday oo ka faa'iiday hoostana way beertooda ka cabisaa waraabinaysaa macnaha biyaha fadhiya ay hoos ka cabisaa beertu sida kalena imka tuumbadii wata ku jirta oo beeraha way waraabinaysaa hadhowna saayidka ayuu uga wareegayaan oo saayidka inta ka wareegaan bay beeraha tagayaan marka
min ilaa inta ka dambaysa kolka gebile laga soo socda beeraha xaggaa ka wada xiga ee aan dooxa arna u lahayn tuumbooyin dhaadheer oo boqolaal mitir ah ayaguna dhulka soo marsan oo ku jira dhaamka amba biyo xidhanka ku wada jira ishiin yar baa u wada yaalla sida arkaysiin ishiinkaa yar ayay wada istaarayaan markaa ayay beertooda ku waraabinayaan marka biyo xidhannada sahla moodi kani waa u weyn yahay haddii kuwa yaryar oo la sameeyo laagaha yaryar kan meelaha dowladda xidhay oo waa waxa ku baxday lacag badan ilaa 2 milyan baa ku baxday siday dowladdu sheegtay laakiin waxa la samayn karaa dhaamam inta ka yar oo laagaha yar la xidho oo qofku beertiisa iyo macnaha deegaankiisa uu ku cagaarin karo midda kale dhaamkan waxaan codsan lahaa haddii oo in lagu daro wanaagsanaan lahayd in macnaha garabkiisa ay dadka amba shacabka amba dowladduba ay cagaariso oo beera cagaaran ay ka samayso meel yaroo dalxiis oo macnaha loo soo dalxiis tago ay samayso sida kale laakiin waa u dhammaystiran yahay dhaamku gebigiisa intuu leegayo arkasaan wax jixa kama muuqdo marka mar kale de ku soo dhawaada dhaamka bohol qowlo de idinkuna waxaad ku dartay wax subag ba wala li sheegta subag aad ma jecel waa maxay macaan ba mise waa subag waa hagaag aniga iyo shaaha lama karo waayo dhaamkii bohol qowlo amba biyo xidheenkii Gibley ayaan ku cabanaa dhakaysa shaah halkan waxa yaala alaabtii safarka waa roodi iyo malabde wax macaan iyo shaah halkan waxa yaala calankii jamhuuriyadda maaragtay halkan waxa taala bahashi cibaadada sijaayadii cibaadada shaahina waa kan maadaama muuqaalkii qayb ka mid ah soo duubay waan u shaahaynaya intii hadhana marka shaahan yara cabaya iyo suuq وهاك دابا ديال halkan idin sheegay inuu saayidku ay ka baxaan biyo xidheenka halkan loogu talagalay wixii saayid halkaas ka dhaca laagta boqol qowlo ayuu qaadaa marka halkan imika saayid ma jiro xilli jiilaala biyaha intii loogu talagalay in ay macnaha dhaamka jiiraar laga baxo hayo way fadhidaa kumaanku foosta fadhiya dhaamkina waa gebiga waa kala muuqda de waka ma sha Allah inagu filan buu qaar naga badanay kaasi dameer ba ما صفي مي كان هو يهيك نعم كسر لغة مرة هين ولا قولي اللي قابل سيا قولي شرتين وضيق من دعوة كايسان من دعوة كايسان imika beerina uu ku filan yahay beerana inta hooy lagu beertay waa soo dheeli tira sama waa lagu beertay beerihi waa lagu noolaado waxa ku dhigtay laga caday waqooyi baa loo dhaadhici jiray imika laakiin ما شاء الله imika soo kan waxa kan loo xiro iyo xaari malaadooyinka wasoo bixin bad ka cabisa الله جناي عد كسو ka qayb qaadatay soma الله oo ka maxaad u soo saari weydii laba kale kaasaaba dameero ku xoog weyn reerku waa buurtan ka dabaya buurtan ka dabaynayo dawadan cadawga xabig galina xay gabriba qolka hore hayde galol roobkii baa yar raagay ودا يا شاء الله سوق دميرة نامنا ناي سمع هذا وانا صغير وهاي صاحب يال ولي وحن شوقنا بيحرنكي قبلي أما بخل قوله أما بدي قبلي بس إذا لو يقارن وحن كسرنا عادة وسيد عصا والخوان لسورين دامك وحن صمنا حاجة قلبات حاجة بيرو ما بدنا بيرو سوتشيت كاسي وبدين تومبوين كورن حاجة كاسي ولا غلط وذلك سوى وحنو دام معناها دان ayaa ka cabay oo macnaha dameeraha laga dhaaminay dameerahaas oo dadkan jaarka ah marka hooyadii waxay noo sheegtay in xilligan oo kale halkan laga guuri jiray la tagi jiray meel biyo leh oo xagga waqooyi loo dhaalo jiray biyahaasina ay qadhaan noqon jireen laakiin marka waxa tiri xareedda ilaahay baa la darsadaa garo dhago kooda cabaan biyuhu waa biyaha kale in badan fadhiyaan xareed bay noqonayaan wayna kala sifoobayaan waa laga cabi karayaa waa
nadiif weeyaan waana dee biyo aad u xaddi badan oo xilligii macnaha haddii nijaa kasta lagu raaxo ka fatarayaan aad bay u badan yihiin xaggan beeruhu maaha saan idiin sheegay dhaamku iyadoo xilligaa tahay wuxuu istaba jiifaa ilaa iyo 1 kilomitir oo dhow inta ishaadu qabanayso jiifaa xilliga gugana dee Gibiley buu ku dhawaadaa beerihii aan idiin sheegay in dhaamkan laga waraabiyo amba ay hoostaba ka cabaan waa kuwan cagaarkeeda ka saaran imanka gobolkii baa naga dhacay waynu booqan lahayn beeraha laftooda kuwa halka muuqda waana laga rabaa xilligan marka tuumbooyin baa ku wada jira halkaad arkaysaa halkaa taas waxaasoo dhan tuumbooyin baa xaggan u dhaadhicinaya mashiin bay istaaranayaan dhinaca kale tuumba xigta marka maasha allah dhaamka guulaystay lagu reeyaa markaa la odhan karaa halkaa iminka beero dhan oo la diyaariyey halkaad arkaysaan tuumbada martay halkaa marta buurta yar dabadeeda beertaa bay waraabinaysaa halkaana dayaxii baa ka soo baxaya dayaxaa maxaad u malayma 15 ba ama 14 ba saacadduna waa 6 haddaan kuu sheego marka maalin wanaagsan habeen wanaagsan xilligii ku tahayba iminka kol hadduu gobolkii dhacay waan ka baxnaa ayaan doonina halkan iminka saaran kala hadlaya waxa weeyaan waa gibigii dhaamka lagu xidhay oo balarka intaa leh intaasuu leegay balarka ilaa bale waa ilaa aduu 20 mitir ayuu saa u yahay balarka inta dambe camuud baa la istaba dhigay xaggaana sibidh iyo gebyin iyo kaabada lagu xidhay waa waxaan dul tagayaa iminka tuumbada aan idinka sheekayni tuumbada si aad u fahantaan waa tan tuumbada waa tan tuumbooyinkaasaa waraabinaya halkanay ka imanaya waa hagaag saaxiibayaal halkani waa dusha sare ee dhaamka dhakada ayaan iminka ka saarana waa kaa dhaamkii kaabadii oo dhan baa naga hooseeya gobolkiina waa u sii dhacaya cirka iyo jawiguna waa qurux badan yihiin maanta tuumbooyinku waa kuwan tuumbooyinku kuwaad ka keenaya dhaamka amba biyo xidhanka biyaha kushiinka yarna halkaa yaala halkan waxaa taalla solar baa halkan laga sameeyey markaa waxaa malay in tuumbada loogu talagalay in loo isticmaalo marka muuqaalkeenu meelahan ayuu insha Allah ku eegaan doonaa markuu soo gaaro insha Allah haddaad igu cusub tahay subscribe saar haddii kalena like saar muuqaalka dhammaantiin wixii talo iyo tusaale ana commentiga igula wadaaga dhammaantiin waad mahadsantihiin